gudoomiyihii hore ee gobolka awdal maxamuud cali saalibeen ramaa xilligan ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka u cudo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta ugu warramayey gudaha magaalada boorama ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ballanqaadada ay xukuumaddu ka ballanqaado gobollada dalka isagoona sheegay ramaah in ballanqaadadaas ay noqdeen hal bacaad lagu lisay isla markaana sidii loogu talagalay aysan u fulin. Waa dareensantihiin ama waa la socotaan mashaariic lagu sido kolay oo madaxweynuhu lahaa waxaan dhisayaa boorama, waxaan u dhisayaa garoonka, waxaan dhisayaa biriijka, boroo laba biriij baan u dhisayaa. inkastoo gobollada qaarkood aanu sooba qaadin, way dhacdaa. Madaxweyne markuu meel maraayo ama wasiir meel maraayo, in baahida markaa taagan ay xukuumaddu ka jawaabto kama xumin in la qabto. Hase yeeshee, waxaanu u aragnaa inay yihiin mashaariic bilaa qorsho ah oo wax allaale iyo wax qorsho ah oo raadraac leh oo ay leeyihiin aanay jirin. isagoo kulan warbaahineedkiisa sii wata, sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee ucud maxamuud cali saalibeen ramaah waxa uu ka hadlay miisaaniyadda 2019 ee dhowaanta la ansixiyey isagoona sheegay in miisaaniyaddaasi aan lagu soo darin lacagtii lagu kareeyey dekadda berbera. Waa sidoo hadalka u dhigee: waa arkaysaan miisaaniyadda dorhata la ansixiyey waxaa ka muuqata galdaloolooyin aad iyo aad u fara badan oo aanu ku tilmaami karno khiyaamo qaran. waxaa ka mid ah lacagtii dekadda berbere lagu kareeyey inay ummadda u caddaataabay ahayd, inay buugga ku jirtaabay ahayd miisaaniyadda ama odoroska miisaaniyadda inay ku jirtaabay ahayd, oo weliba ay ku caddaato intii dekadda lagu kareeyey iyo intii ka soo baxday inta aynu ka filayno inay miisaaniyadda ku caddaato. waxaan runtii aad iyo aad taa ugu dhaliilayaa. Dr. Sacad Cali Shire ayaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa. Madaarka berbera waa la kireeyey, maxaa Soomaaliland loogu bedelay? meeday lacagteedii? waa maqlayseen madaxweyne ku-xigeenku inuu tegey berbera, waa sanadkan gudihiisa, inuu yidhi 2 bilood gudahood ayaydin arki doontaan iyadoo shubkii iyo birtu ay wada socdaan oo dhismi bilaabmay. mee mise waxaan halay soo haysanaa aan dub idin xusuusinayaa BBC-da Axmed Saciid Eega markuu ka hadlayay, aragnaahee buu yidhi, aragnaahee bay taagan tahay xukuumadda maanta jirta. waxaanu leenahay waa idin arkaysaa ummaddu, waana idinka xishoonaysaa. ugu dambeyn, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee ucud maxamuud cali saalibeen ramaah waxa uu jawaabay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka soo muuqday. wasiirka beeraha ale iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarad ma jiro, waxaana arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen. Minbari ilaa galbeed waxay eegayaan facaaishiina. waddankii waanu qufulay, haddana xandaadi baanu keenay. dee maaha af hogaamiye maaha, ummadda rajay ku nooshahay, ummaddu way gaari doontaa yoolkeeda. hase yeeshee, waxaan qabnaa inay ku guuldaraysatay xukuumadda kulmiye, inay ku guuldaraysatay hogaamintii dalkan, hadday tahay halka ugu sarreysa iyo hadday tahay ilaa degmada, ilaa tuulada, waa la tabayaa. meeday xukuumaddii baanu leenahay? xukuumad maanta guul sheegan kartaa oo ka jirta dalkan maanta ma jirta baanu leenahay. caddaymaheediina waanu haynaa. wixii aanu u aragno kolba inay u habboon tahay waa run. madaxweynuhu wuxuu yidhi waxqabadkii bay ka mid tahay inaanu isugu yeernay mucaaradka. waa shaqo ay leedahay xukuumadda iyo fulintu, waanaanu soo dhoweynaynaa. laakiin ma aha xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada hayaaba waxay leeyihiin shuruuc aasaasi ah oo dalkan oo aan qabo. hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka inay ku xadgudbeen xuquuqdii xisbi ee ay dadkani lahaayeen, ee ay ku higsan lahaayeen inay gaadhaan yoolkooda in aanay gobollada sida maanta gobolkan aan joogo oo kale awdal 2,000 oo dollar deyr ah oo deyr dabdamis ah
ayaa miisaaniyadda ugu jira runtii waa nasiib darro meeday lacagtii ummadda meeday qorshihii gobolku lahaa meekii qaranku lahaa qorshe ayaalay shan sannadooda maanta waxa ahayd markay ugu yaraato 3 milyan 4 milyan oo dollar siduu madaxweynuhu inoo sheegay xabad beena hadalkayga kuma jirto wuxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 300% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa meeday halkay ka muuqataa halkee ay galeen 900 milyan oo dollar sanadkii aynu soo dhaafnay miisaaniyaddii dalka way soo baxday wuxuu wasiir sacad inoo sheegay inay dhimantay 100% waa 300 milyan oo dollar iyaduna ma dhimanne waa taada kadda aan ka hadlayo iyo taa eriboodka lagu kireeyey oo ay ahayd inay ku caddaato mar walba miisaaniyad waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga star tv magaalada boorame xarunta gobolka awdal